shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan waxa ay ka dhiibteen inuu xilka gudoomiyenimo sii hayo gudoomiyaha golaha baarlamaanka ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Wariyahayaga Faadma Cabdulqaadir Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysa. Iyadoo shalay uu baaqday kalfadhigii baarlamaanka Soomaaliya ee lagu madalsanaa inuu qabsoomo ayaa wali taagan caqabadaha la xiriira khilaafka u dhexeeya gudoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada, isla mar ahaantaana xildhibaanada qaarkood ay yihiin kuwa kala taabacsan. Muranka ama khilaafka ka taagan golaha shacabka ayaa marba marka ka dambeysa mid cirka isku sii shareeraya. Inta badan shacabka ku dhaqan Soomaaliya ayaa u dhiga taagayay waxyaabaha ka dhalan kara difaaci xoogganaa ee shalay la galay, iyadoo inta badan ay dadku ka baqayeen in halkaas dagaal xoogan uu ka dhaco. Walow inta badan shalay aad loo adkeeyay amanka Muqdisho, isla mar ahaantaana ay dadku lugeynayeen. Xildhibaanada baarlamaanka ayaa shalay ku kala raayi dumanayay ka doodista ajendaha, halka xildhibaano qaar ay qabeen in laga doodo arrinta balad xaaway Kenya ku doonayso in halkaas ay derbi ka dhisato, iyadoona xildhibaanada kale ay ka soo horjeedeen ayna doonayeen in laga doodo mooshinka laga keenay gudoonka golaha shacabka Professor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Gudoomiyaha ayaa waxa uu horey u sheegay in ajendaha kulanka uu yahay arrinta balad xaawo aysan taagnayn mooshin. Haddaba si aan wax badan uga ogaano waxa shalay baarlamaanka laga filan karay iyo halka arrintan dhow ee lagu xalin karo, ayaa muuqaal baahiya SBC waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Muqdisho oo ka raayi dhiibtay khilaafkan xooggan ee ka taagan baarlamaankan Soomaaliya. Anta Soomaaliga uma joogto isqaqabsi. Soomaaliya xaaladeeda aad ay u liidataa. Maalin walbaba dhulaa la qaatay, ciraa la qaatay, meel walbaa laga qaatay Soomaaliya. Waxaan ka sugaynay in danaha Soomaaliya laga fikiro aragtidooda iyo aragtida mustaqbalka. Ma filaynin xilliga la joogo in baarlamaanka isqabsaday arrintooda waa xun tahay, waxaa la qabsaday xafiisyo iyo ma filayn. Waxaan filaynay inay Soomaaliya ay noqoto aad iskugu soo dhowaato. Waxaan sugaynay dadkii qalbigooda kala fogaaday oo shacabka ahaa in la isku keeno. In waxaan ku rigaari socon waayo dad socon waayo ay dadka lugeeyeen hooyadii shalay, waxaan arkaynay hooyo foolanaysa ee loo diidaya maxay ahayd wadada ku dhashay. Haddii ay qaadaya mas-uuliyiintii, haddii mas-uuliyiintii wadanka u sareysay ee ayagu ay wadooyinka xireen ay ciidamo isku adeegsanayaan, yaa qaadaya mas-uulnimadaasi? Horta dawladdu wax fiican bay qabatay, waxay gaartay guulo fiican, waxay qabatay wax badan.